kulan haboon daawadayaal, halkan waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada warbixin kale oo aan uga hadlayno Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii Soomaaliya. Maxaad ka taqaanaa Shariif? Maxaa lagu xusuustaa? Haatan musharax madaxweyne markii sii saddexaad, miyuu noqonayaa madaxweynaha Soomaaliya? Rajadiisu waa sidee? Dowladdu ku xiran yahay xog iyo xaqiiqo xasaasi ah kaga hayaa hogaamiyahan mucaaradka si lagu baxaya Shariif Sheekh Axmed. Balse marka hore saaxiibyaal nagu soo biira oo subscribe inoo saara YouTube channelkeena Ogaal TV si aad ula socoto macluumaadkii xogaha aynu ku diyaarinayno musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya. Waa hagaag aynu ku bilowne. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxa uu ku dhashay Mahadaay, gobolka Shabeellada Dhexe, bishii Luulyo 1966. Waxa uu ahaa midowga maxkamadaha Islaamiga. Wuxuu jaamacado ka soo dhigtay dalka Liibiya iyo Suudaan. Wuxuu ahaa macalin dugsiyada sare ka dhigi jiray juqraafiga iyo carabiga iyo culumta diiniga ah. Wuxuuna ku soo bartay Aqoonbile Primary and Secondary School. Shariif Sheekh Axmed wuxuu ku hadlaa luqadda carabiga iyo hadda oo Ingiriiska uu gadaal ka bartay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed Maxamuud Sheekh Muuse Cigalle waa hogaamiyihii maxkamadda shareecada ee 2006 ka talinayay gobollada dhexe ee dalka kuwa koonfureed ee Soomaaliya iyo badankood. Koorintii aanay dagaal ku qaadin xarunta dowladda oo markaa ahayd Baydhabo, berigii ay maxkamaduhu dagaal kula jireen kooxdii la baxday argagixisada dirarka, Shariif Sheekh Axmed waxa uu lahaa taageerayaal aad u fara badan, gaar ahaanna waxaa si weyn loogu taageersanaa magaalada Muqdisho. Xasilooni aan dhicin tan iyo intii ay qadka ka bacday dowladdii kaliya taliska ahayd ee Siyaad Barre hogaaminayay, waxay maxkamaduhu Shariifka u ahaa hogaamiye ay ku daysadaan. Bishii Diseembar 2006, markii maxkamadaha ama maxaakiimta laga adkaaday 6 bilood oo ay maamulayeen caasimadda Muqdisho koonfurta badankeed, kadib wuxuu Sheekh Shariif go'aansaday inuu la sii dagaalamo ciidamadii Itoobiyaanka dal ku soo duulay. Awood uma yeelan in ay mar kale dib u soo noqdaan. Shiiqu wuxuu markaa galay xuduudda Kenya oo markaa isu dhiibay ciidamada Kenya asag iyo 3 nin oo kale. Bishii Janaayo isla sanadkii 2006 wuxuu Kenya kula kulmay safiirka Mareykanka, waxayna ka wada hadleen arrimaha taageerada dowladda. Waxaa muddo lagu hayay hotel ku yaalay Nairobi oo ay ciidamada Kenya ku waardiyeenayeen ilaa bishii Februari markaa uu tegay dalka Yemen oo la rumaysanaa inay joogaan saaxiibadiisii maxaakiimtu. Waxa uu xulifala noqday asaga saaxiibkiisii Sheikh Cabdi Daahir Aweys, rag kaga soo tegay arrimaha siyaasadeed dowladdii TFG-da magaalada Asmara ee dalka Eritrea, laguna aasaasay isbeys la yiraahdo dib u xoreynta Soomaaliya. Sheekh Shariif wuxuu leeyahay 2016 Shariifku waa nin naxariis badan, dhalinyaro jecel ah inuu simo dadka si caadi ahna ugu adeego. Waa nin wanaagiisa, waa nin wejigiisa aad u qurxoon yahay, gar leh, shaarub lahayn, tinta waa gaabsadaa, kuufe ayuu xirtaa badana. Sheekh Shariif waa nin aad u dheereyn, markiisa hore dhexaad ayuu ahaa, wuxuuna ka helaa dood culimiyaadkii horumarka. Sheekh Shariif waxaa lagu tilmaami karaa inuu yahay nin maskax badan, xusuustiisana ay aad u wanaagsan tahay. Sheekh Shariif waa nin daacad ah oo aan dhihi karno inuu aad u necbaa musuqmaasuqa iyo wax isdabamaraynta. Shariif Sheekh Axmed waxaa soo sharaxday isbaysigii ARS ee uu hogaaminayay, wuxuuna u muuqanayay ninka keliya ee hanan kara jagada ugu sarreysa ee dowladda. Markay bilaabanaysay doorashada, waxaa tartanka kula jiray rag gaarayay ilaa 10 nin oo ay ka wada mid yihiin dhanka dowladda TFG-da ee hogaaminayay Cabdullaahi Yuusuf. Wareegii ugu horreeyay sanadkii 2009 waxaa ku soo baxay 6 nin ee ugu horreeya Shariifka, wuxuuna helay 215 cod, halka rag ay ka mid yihiin ay heleen ra-iisul wasaarihii hore Nuur Cadde 59 iyo Masar Maxamed Siyaad Barre oo helay 60 cod. Saddexda kalese ayaa helay codo intaa ka sii hooseysay, waana ay ka wada tanaasuleen dhammaan marka laga reebo Maslax oo ku adkaystay tartanka. Wareegii ugu dambeeyay wuxuu Shariifka kaga adkaaday doorashadii Maslax, wuxuuna helay 293 cod. Maalin kadibna waa loo caleemo saaray xilka madaxweynaha, welina waa madaxweynaha Soomaaliya. Wuxuu xilka wareejiyey sanadkii 2012 oo doorashadii Ismaaciil looga adkaaday. Xilligii dowladdiisii waxaa lagu xusuustaa dagaalkii Al-Shabaab Muqdisho looga saaray ilaa gobollada Shabeellooyinka, iyo wax ka beddelkii hay-adaha dowladda, dhismihii garoonka diyaaradaha Aden Cadde ee Muqdisho, aasaaskii iyo ansixinta tasarrufka milgaarka ah ee ilaa iyo maanta dalkan uu ku dhaqmo. Shariif Sheekh Axmed waa halgamaa wax badan soo qab dalkan Soomaaliya, aadna wala shaqeeyey si Soomaaliya dowladnimadeeda u hesho. Wuxuu ahaa madaxweynihii burki kadib suurageliyay in Muqdisho doorashee ka dhacdo
oo markii hore darusheeg madaxweyne waxa ka dhici jireen dowladaha dariska la Soomaaliya sida Djibouti iyo Kenya hase yeeshee 2012 waxa Muqdisho amniga lagu qabtay doorashadii madaxweynaha waxaana xilliga ku guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud balaan eegno doorashadii 2012 waxa uu xilkiisa soo taagay 10kii bishii 2012 isagoo maleynaya inuu ku guuleysan doono laakiin uu ku qasaaray waxaana ka guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud oo helay 190 cod halka Sharif Sheekh Axmed uusna helay 70 cod oo kaliya taas oo markale soo ifbixisay wanaaga Shariifka si nabad ahna ku wareejiyay xilki madaxweynnimo ee dalkan Soomaaliya uu hayay Sharif Sheekh Axmed waxaa lagu xusuustaa hoggaamintiisa wanaagsanaa ee dalkan iyo qaabkii uu maareeyay dowladnimadii Soomaaliya Sharif Sheekh Axmed inkastoo dagaaladii dalkan ka dhacay lagu xusuusto waxyaabo kala duwan haddana aan eegno barigii maxkamadda ka tirsanaa iyo hoggaankiisii wanaagsanaa ilaa iyo maantase dadka qaabka ay u amaanaan Sharif Sheekh Axmed barigii ay maxkamaduhu dagaalka ku jireen kooxdii la baxday argagixisada dirirka Shariifka waxa uu lahaa taageerayaal aad u fara badan gaar ahaan waxa si weyn looga tagaysanaa Muqdisho dhinaca kale qolyaha dhaliilaha waxa ay ku sheegaan inuu yahay nin aan khibrad badnayn oo inta badan aan go'aan qaadasho lahayn Sharif Sheekh Axmed waxyaabaha hor yaalla waxaa ka mid ah sidii uu u mideyn lahaa kooxaha maxkamadaha ka watirsanaa oo xilligaas aad u kala qaybsanaa balse uu ku guuldareysay waxa kale laga sugayay xilligiisii sidii uu taageero u heli lahaa gobollada Puntland oo muujiyay in aanay ku qanacsanayn sida uu u qaybiyay xubnaha isbaysiga ee kooxdiisa balse laga soo gudub lagana tag xilligii maamulkiisa haatana musharax madaxweyne saameyn badan ku leh siyaasadda Soomaaliya waa ninka kaliya ee musharaxiinta ku dashtaan aadna u dhaliila dowladda federaalka Soomaaliya Sharif Sheekh Axmed waxaa lagu xusan doonaa hoggaamintiisa wanaagsanayd ee Soomaaliya iyo qaabkii dalkan u hoggaamiyay ilaa iyo maantana dastuurka lagu dhaqmayay ee Soomaaliya waxa ansixiyay dowladdiisii ku meel gaar ka ahayd waxa uu Muqdisho ka sifeeyay Al-Shabaab waxa uu sidoo kale dhisay qoray ciidamo far badan oo dowladda Soomaaliyeed hoos imaanayay mushaarna uu qoray xilligiisii dalkan waxa ka socday mashaariic dhowr ah oo lagu horumarinayo dowladnimada Soomaaliya waxa dalkan ka wargelayay hay'ado far badan oo NGO ah balse maanta ma jiraan waxa soo idil Sheekh Sharif Sheekh Axmed taariikhda ay xus doonta inkastoo ay jiraan waxyaabo u dhaliilo sida in uu mabda ahaan aaminsan yahay iyo sidoo kale inuusan ka gaban aragtidiisa siyaasadeed iyo inuu cabiro dareenkiisa waa geesi meel adag go'aan adag islamarkaana si weyn ugu hor yimaada waxyaabaha qaarkood hadaba daawadow haddii aan la joogtay ilaa dhammaadka fikirkaaga noogu ree qaybta commentiga oo nagu soo biir si aad u hesho macluumaad kale oo dhammaystiran la xiriira musharaxiinta Soomaaliya u diyaar garow qaybta labaad ee isla warbixintan tan iyo kulan.